halkii dadka Soomaaliyeed ay howlo caafimaad ugu bixi jireen dalka dibadiisa. Hadda dadka dibadaha ku nool ayaa howlo caafimaad u imaanaya gudaha dalka. Anuu waxaan ka wadanka Ingiriiska waxaan ballan samaystay bishii labaad ee sanadkan February 7 ilaa haddana wax jawaab la ii soo diray ma jirin. Halkaan imid isbitaalkaana dadbi amaaneen waa imid laba mar mad gudahoodan ku gaaray go'aan. Ilaahayna waa igu guuleeyay waa la qalay 46 bari aan qaran hay maanta. Luuxeegan aad u socdaa u shan hadaan rabana waa qaataa hadaan rabana waa iska dhigaa. Marka anigu wax kale oo sheegay amaan kale mid meeshan ma taalo faraano amaanay intii aan arkayna waa ka sheekeeyay. Marka haddana sidii oo kale intii iyo in leeg weeyaan. marka waxaan leeyahay isbitaalka hore u socdo iyo nagadaal u laaban dhaqaatiir fiican uu leeyahay Soomaali ha ahaadaan ajnabi ha ahaadaan way leeyihiin way fiican yihiin kulligood ammaan ay leeyihiin. Arintaasi waxaa suurto galiyay isbitaalka taqasusiga ah ee Muqdisho kaasi oo ku yaala agarka miisaanka dhuxusha ee degmada Yaaqshiide. Isbitaalka Muqdisho ayaa maamuus u sameeyay bukaano ka faa'iidaystay adeegyo caafimaad oo balaaran oo isbitaalku u sameeyay bukaano la ildarnaa xanuuno dhinaca jilbaha lafaha iyo sinaha. Isbitaalka ayaa dadaal dheeraad ah u galay sidii bulshada Soomaaliyeed uga haqabtiri lahaa baahiyaha caafimaad ee ay u aadi jireen dalka dibadiisa iyaga oo dalka keenay dhaqaatiirta ugu waaweyn dunida gaar ahaan Hindiya kuwaasi oo sameynaya baaritaanada daaweynta qaliimada iyo bedelida sinaha iyo jilbaha. Munaasabadan loo sameeyay bukaanadii ka faa'iidaystay adeegyada caafimaad ee isbitaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay bukaanadii Ilaahay ku caafiyay gacanta dhaqaatiirta waqtiga u soo geliyay in ay ku daaweeyaan dalkooda hooyo iyaga oo aanan qarash badan uga bixin iyo sidoo kale bahda caafimaadka isbitaalka taqasusiga ah ee Muqdisho. Dr. Calas ku-xigeenka madaxa caafimaadka ee Muqdisho Specialty Hospital ayaa sheegay in farxad gaar ah ay u tahay in ay soo bandhigaan waxqabadkooda wanaagsan si bulshada kale ay uga faa'iideysato. Aad aan ku soo dhaweynayaa xafladan maamuuska aan u qabanayno bukaanadii hore aan jilbaha ka bedelnay. Waxaan rabaa hadda ereygaas inaan saxo oo ah bukaano hadda bukaano ma ahan. Ma sha Allah aad ugu faraxsanahay. Maanta in idinkoo ah dad caafimaad qaba jilbahoodii u fiicnaadeen lugoodii yani si xayya oo socdo alxamdulillah ina noo timaadaan nasoo salaantaan nala qadeysaan farxad gaar ah noo tahay waxa rabnaa marka in maxal lahay wixii aan qabanay maadaama aad tiin walaalaheen adeeradeen ee dayaasheen wixii aan qabanay oo wanaagsanaa in dadka loo sheego wixii aan ku wanaagsannahay loo gudbiyo wixii aan ku qaldanayna inta noo timaadaan maamulka aan dhaadin waxaan waa qaldanayeen hala sax inta saarabna tala idin ka rabna jeena idin ka rabna wixii kale oo aan ku saxnayna inaa wakiil nooga noqotiin dadka oo wanaageeni u sheegtiin idin ka rabna waxaan rabaa inaa halkan uga faa'iideysto in qayb kamid ah dadaalada jilbaha iyo sinaha dadka yani loogu daaweynayo in haddana ay soo socoto dufcadii shanaad qaybtii shanaad oo 10ka bishan bilaabanayso marka ayadana waxaan rabaa insha Allah in idinko yani saan ka sii fiican iyo dadka kale oo 10ka bisha loo sameeyo doono haddana mar kale inaan is aragno bil laba bil kadib inaan is aragno is xaal wareysano insha Allah. Maxamed Cabdi Cali Nageeye oo ah mid ka mid ah bukaanadii loo sameeyay adeegyada jilba bedelida ayaa sheegay in dhibkii ay u mari lahaayeen inay aadaan dalka Hindiya isbitaalka taqasusiga ah ee Muqdisho uu u fududeeyay. Anu waxaan dadka isbitaalka lagu daaweeyay ama jilbaha loogu bedelay mid ka mid ah marka ugu horeeyay horta isbitaalka uu wax ku qabto oo qaliil ugu sameeyo waxa ka ba'ay xanuunkii markaad gurigaaga joogtay ku hayay oo la saxay karin oo la soo karin oo hadii goor ku dhagaa dhimashahay قلين كمركز جشوقة حافظ كيرو بيرتعرف كذا ماري ويا كذا بيا حنو قصوا وينسه وأنا كانوا قدرن أوقف وصلنا جوي كريم هدي مركز جيل بكاس لبدلين أو عصام لبدلين ما شاء الله فيه لا يكو أوري أكذا ماضي أما وصلوا مريان أما ما ويا لا يكو قلب لا يكو أوري حواب جرا وحجرا غيان لا يقلي جرا وحجرا روج سوات كيس جري ويا وعسك بدلين لبعتها مركز تبي من التلاب سوي حتى مركز نسيب وياهم إن السد ويسو والقد ويسو واحد نقول يساعدوا حقله أو نقام مغطو بعض واحد فور يسا والجر والريحية واحد نقول يسا مركز عريان عادية سادر عديد أنا مركز واحد لا يهدتك صوماليات أو ماشي أنا قد جيسني أمانة أركايا سوما ذو شك يلا كجرا قربة اللي كرقبته أما سكر قبته أما هدي الله كوري حقاد عراس ولا لنا قبته وإسلام هاي حديث قليل كشيد أما وحكوي ماذا حقاد ذكوا بغيا مركا أنا يسكر قبا ضد سكر قبا اللي كرقبة أول قلنا وأركي وماشي مو قلي سكرتا مشين كذا كوري كمان اللي كرقة مشين كذا كوري كمان قليل كوا بربر سعوداء تد مركا وحي ولا يسوق كوبين هنا أو شامجلية وطنها حتى مشين كنا كورك كمان وحاول أسوأ إيش الوضع يا بركة الوغلية مع مقامر دي بدأ أي وقت من الإسبيتال كمقدسو مركا وحنلاي هاي الله يتباركيه إسبيتال كنا إنه هرب سعودان تعلم هاي إنه قدر بصلاة تمتشعل صمرد وحيد غنا ومركا هرب في عنا سنيان لكن سيما وضان وقدر سعودان مركا دمبي لكن حرجينا يا إنه هرب سعودان هدي أي صورة قشوا أما إلى نقطنا tan kala xoogaa hadda waa xanuun ay saa waa iska qaliyaa iyadana halkaan aan iska qaliyaa meel kale ma ahayn alxamdulillaah subhanallah hadi aad u maasayeen Axmed Cabdallah madaxa xiriirka dadweynaha isbitaalka ayaa ka sheekayay adeegyada ay u sameynayaan dadweynaha iyo sida uu isbitaalku uu kaalin uga qaadanayo in meel dhow isbitaalka u keeno bulshada adeegyada caafimaad ee dalka dibadiisa ay u aadi jireen qofka hadii uu hindiyaan aada marka uu yaraado laba bil saddex bil fiiso raadina kadib hadana hindi u aada laba qof saddex qof waxba raacaayo hooshooda ka tagaayo qarash badan ay galayaan waxa suuragal ah qofkii inuu cudurro kala qabay safarkaasi waxyaabaa sadaan ku si dhibtoodo halis badan ugu galo qarash badan ka baxo wixii uu rabo marqar oo soo la marqar oo soo way marka isbitaalku waa is xil qaamay maadaama uu yahay isbitaal caalami ah oo aad u qalabaysan inuu baahidaas oo bulshada dib ku qabtay oo daboolo inta kale oo ayagan guryaha jooga oo xanuunsan oo rajeynaya inay nagu soo biiraan ayagana waxaan leenahay soo dhawaada dhakhaatiirta way imaanayaan 10 Oktoobar dad badan oo isu diiwaangeliyey diiwaangelintu weli waa socotaa inta dhammaan waxaan rajeynaynaa inay nagu soo gaaraan زكريا أحمد موسى تي في كشبه الله مقدشو.